كلنتي وين اكسن دا وضي الله ومرك لي برامج كني فلانقين توررك وربحنا علينا عدل من سيادة عالم كودن قد بضعتكم قد دون تنوررك اني وحقوة وين سعود عربية او يلي علاقات للاسة ما يستو اسرائيل اللي قوة طلابة فايدة بالعران حمبارسان استمركانا فايدة عصب أولي bariga dhexe sida ay u sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi wada hadallo degdeg u furmay dalalka isku horfadhiya qadiyada biyaxdhaanka weyn ee neelka uga furmay dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga Congo qabqabashada xubnaha aqalka boqortooyada ee Jordan ka shaqeeya iyo culayska saaran boqor Cabdalla oo soo badanaya ayagana warbixin ayaa halkaas idinka haya daawadayaal qodobada kale dad kuma qaldoontaan wararka cala dhinaca dunida ee dagaal sakeeyo oo looga baqayo dalkii muslimiinta laga briyay iyo shacabkii oo askarta weerar iyo ayadana waxa idinka haya wararkii ugu masiiba kasoo jeejiyay isbalaadinta awoodda nukliyeerka ee Waqooyiga Kuuriya oo laga digay Mareykanka iyo Ruushkuna waxay isku haystaan saldhigga dekedda strategic ah ee Port Sudan ee dalka Sudan xog ayay ka hayaan dowladaha qiimaha leh qodobadaasi ka kale way wararka u calaarin aadna siyaasada sidoo kale waxay hayaa xogii ugu dambeeyay ee shirka markaas ka dhacay magaalada Muqdisho isla markaas ka soconaya barnaamijka maxaa xisaale ayaa xogaha ugu dambeeyay ku daawada doonta dowladaha qiimaha leh wararka u calaarin aadna siyaasada gaanka gan carabka waa daawadeer waa 4 bishii 4 2021 iyo 1 wararka taltalka warbixinta aadna siyaasada dunida ku bilaabay sanadka ugu horeeyay raisiye wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Libya ayaa safarkeedii ugu horeeyay waxay ku tagtay dalalka reer Yurub iyada oo ku baaqday in dalka laga saaro waxay ku sifaysay calaamada shaqeystayaasha dalalka kale ka soo duulay Najla al-Mangush oo dhinac taagnay saddex wasiir ee madaxweynaha dalalka Faransiiska, Jarmalka iyo Italia ayaa waxa ay sheegtay in muhiimadda ugu weyn ee dalkeedu haddirta u yahay taa in dalka ay baneeyaan calaamada shaqeystayaasha shisheeye iyo dalalka keenay calaamada shaqeystayaasha oo ay ku jiraan kuwa isku tagay Imaaraadka Carabta ka socda iyo kuwa Ruushka, Sudan iyo kuwa kale ayadoo hadlaysay ayaa waxa ay taageeray xalka ka heshay dalalkaasi iyagoo si dhankoodana ugu yeeray in ay dowladahaasi culaysho shaqsiyaasha wataa halkaas ka baxaan asay sheemay soo hadal qaadin ciidamada dalka Turkiga toobrayaasha iyo sidoo kale caawiyaasha loo yaqaanay qaybta ka ah howlgalada halka naga soo taan daawada wararka waxa la dhinaca dunida caalamka oo dhan ama gaanka gantana oo dhan qodob warbixin waaweyn ee daawadaasheena qiimaha badan ee haatana dalka Sudan oo ay ka taagatay markaasi arin dhinaca khilaafka dhinaca dunida ee dalalka Mareykanka iyo Ruushka kuwaasoo isi xoogan isugu diidan isla markaana isugu haysta tartanka xoogan ee geeska Afrika dhawaan warbixino aad horfadhi media ka daawateen dabaashana qiimaha leh war waala waaweyn waxaynu ku qaadaa dhignay tartanka xoogan ee geeska Afrika ka bilowday iyo sida dalalka waaweyn ay ugu hardamayaan maqwada haatan waxa tusaale fiican noqon kara dalalka Ruushka iyo dalalka dabcan Mareykanka oo isku haysta dalka Sudan magaalada Port Sudan oo strategic ah ee dalka Sudan ayaa la sheegay in ay ka taagan tahay cidii saldhigga military halkaas ka sameysay lahayd dawladda dalka Sudan ayaa wakaaladda wararka qaada dhigtay isla markaana daba gashay wararka dalalka caalamiga Islaamiga Middle East ay waxa saraakiil magacoodiiday in la xigto ay sheegeen in ay jiraan dalabyo isdiidan iyo waliba waxa ay ku sifeeyeen markaas tartan xoogan oo ay hindisiyaal ugu soo gudbiyeen labada dalba labada dal ayaa waxay dalkasta u doonayaa isagu inuu noqdo dalka saldhigga military ku yeesho Port Sudan tusaale ahaan Ruushka ayaa halkaas waxa uu u diray maraakiib dagaal isagoo markii kooda dagaalka admiral Grof la yiraahdo uu gaaray ama uu galay 28kii bishii February isla markaana uu dhowr maalmo halkaas ku soo xidhay wuxuuna bishii January sidoo kale diray saraakiil sarsare Mareykanka asagoo diray sarkaalka ku xigeenka saldhigga ciidamada Mareykanka ee Afrika ku xigeenkooda Andrew Yang iyo madaxa guud ee markaas agaasinka waxa badda u qaabilsan warwareynta wararka admiral Heidi Brick kuwaas oo dalka Sudan intay u tageen ka dalbaday in sidoo ruqsaha badan loogu ogolaado iyagu inay halkaas la wareegaan toddobaad iyo kadib dawladda dalka Mareykanka ayaa u dirtay laba markab oo waaweyn halkaas inay gaaraan iyadoo labada markab oo midow yahay midna u ahaa xambaaraha midna u yahay nooca tababarada lagu sameeyo ay markaa halkaas tageen ay saraakiisha sheegeen inay suuragal tahay inay si xoogan uga qayb qaataan dib u dhiska dalka Sudan hadii loo ogolaado in saldhiggaasi ay sabada dhigtaan dawladda dalka Ruushka ayaa la ogaaday in qorshayaal waaweyn kale leh geeska Afrika iyadoo la sheegay inay halkaas ka doonayso inay saldhig xoogan ka sameysato isla markaana ay isku xidho saldhigyada ay ku leedahay Waqooyiga Afrika oo ay diidiso inay hadeerto ay doonaysaa haddii ay siibadso USS Wilson S. Chichili oo gaaray halkaas iyo sidoo kale USNS Carson City markabka la yiraahdo ayaa Port Sudan markii ay tageen waxay ayaguna ay sheegeen in ay dawladda dalkaasi la doonayaan wanaag aad u badan waxa wararka ugu dambeeyay sheegeen in strategy dan isbaacsiga dhinacyada ay muujinayso ayaa leeyahay
markii ay arinta bedeleen baa la yiri jaranka ciidanka qalabka sida ee dalkaasi xoogga ku qabsaday Masar jeneraal Cabdi Fatax al-Sisi iyo jeneraal Cabdal Fatax al-Burhani waa isaguna ka ceyriyay talada madaxweynihii hore ee dalka Salbashiir ay ku wada hadleen magaalada Khartoum qadiyadaha weyn ee la iskula soo qaaday tartanka xoogan ee geeska Afrika ka soconaya isla markaana badaha ayaa waxa uu muuqda mid soo kordhiya iyadoo dhawaan ay dalka Soomaaliya ay kooga tusaaleeyeen isla markaana ay ku soo dhigeen tartan dhinaca faragelinta dalalka qaar ee dalalka Shiinaha iyo Ruushka ayaa diiday in la farageliyo Soomaaliya taasoo ay doonayeen in ay aad ugu dhawaadaan dhinaca dawladda federaalka Soomaaliya beddelka dalalka reer galbeedku ay madax dhundhac ka yihiin in ay markaasi taageeraan cid uun ay keensadaan talada dalka Soomaaliya si kastaba ha noqotee arrimahan ayaa wargeyska Middle East ay wuxuu ku sheegay in geeska Afrika dalalka badda cadmeed iyo badda casaaran kuwa Indian Oceanka ee dacalka geeska jira ay dhammaantoodu ay wajihi doonaan wuxuu ku sifeeyey loolan adag oo haddii ay farsameeyaan ay ka faa'iidaysan karaan dalalku haddii ay markaasi farsamee kari waayeen ay noqon karto ayaa lama daran hase yeeshee sarkaal u hadlay dawladda dalka Suudaan oo magaca diiday inuu sheego balse wargeyska la hadlay ayaa sheegay in dadka reer Suudaan ay aad uga cadoodeen sanduuleyntii Mareykanka maamulkiisii hore uu ka sanduuleeyay inay lacag ka badan $300 million ay siiyaan qoysaskii dadkooda lagu dilay magaalooyinka Dar es Salaam ee dalka Tanzania iyo Nairobi ee xarunta Kenya waxaana sheegay in dad badan ay ka cuqdadeysan yihiin sidoo kale cunaqabateyntii reer galbeedka ku nuuriyeen dalkaasi kuna tilmaameen tiirarka waaweyn ee sharka yargixisada taageera taasoo 30 sanoad ku dhawaad qaadatay in laga saaro haatan dawladda dalka Mareykanka waxay u muuqataa inay ka mid tahay dalalka iyagu u baahan boorta Suudaan dawladda dalka Ruushka ayaa sii doonaysa in ay abaal ka dhigato maadaama ay sanadyadu mar walba cunaqabateen saareen dalkaasi Suudaan halka magaalada Soomaan taa waday wararka waxa la dhinaca Cabdi Nasiir ee madaxweynaha hore ee dalka Mareykanka oo asaguna talaabo dib ugu soo kala jeeriyay siyaasadda dalka ayaa waxa uu ku soo biiray muranka ka taagan markaasi sharciga doorashooyinka codaynta ee dalka ee gobolka Georgia ee dalka Mareykanka koonfurta ku yaalla waxa uu ku baaqay in shirkadaha waaweyn ka hor yimid sharciga codaynta markaasi doorashooyinka ee dalka ama habka codaynta doorashooyinka ama habka codaynta gobolka Georgia ee shirkadaha waaweyn ee ka mid ah kuwa ciyaaraya ee Major League ee baseball loo yaqaan shirkadda Delta Airlines ee shirkadda kale ee dhinaca communication ka Viacom CBS iyo Coca-Cola iyo UPS in the mentor ay ka baxaan markaan ay qaataan ayuu dadka taageerayaashiisa wuxuu yiri hadal qorqoraal uu soo mariyay fiyankiisa ayaa lagu yiri sida tan xajiriinta dhinaca bidixda u janjeerada Murad waxa ay mar walba inoo gahandadaan isla markaana ugu hanjabaan in ay qaadacaan isla markaana ay sameeyaan talaabooyin adag oo ay ka qaataan qaar ka mid ah sharaa'igeen ayuu sida daraadeed markan waa markay inaga inala ugu lahaa isla markaana ay ka argoosalahay waxa uu yiri ugu dambeyntii tani waxa weeye waqtigii dadka ayuu yiri jamhuuriyiin iyo kuwa dhinaca conservative loo yaqaan ee dhinaca hidaha u janjeera ay dib u dagaal celin lahaayeen ama weer celis ay qaadi lahaayeen wuxuu ugu baaqay in Major League Baseball MLB Coca-Cola Delta Airlines JP Morgan Chase iyo sidoo kale shirkadaha waaweyn ee ka mid ah Citigroup Sisco UBS iyo Merck dhammaantood laga baxo oo la qaadaco wuxuuna sheegay inuu xitaa isagu iska bilaabi doono dibadda Coca-Cola uma cabayo ayuu yiri Pepsi ayaan cabaya hadaladan ayaa iimaanaya iyadoo dawladda dalka Mareykanka ay doonayso in ay yareyso kala qaybsanaanta xoogineed ee dalka ku timid markii madaxweynaha dalkaasi uu dalka xukumayo iyagoo u arka in halis aad u weyn arintaas ay noqon doonto saddex ka mid ah dalalka reer galbeedka gar ahaan kuwa loo yaqaan marka reer Yurubna waxa gabaabsi ku ah markaasi mashiinada dhinaca la tacaalista xaaladda culus ee ICU-ga iyada oo dalalka qaar kood ay markii saddexaad ay la kulmayaan ayaa la yiri in la saaro bandow ama wax loo yaqaan lockdown sida ay sheegayso saraakiisha dawladda dalkaasi Faransiiska madaxweyne Emmanuel Macron ayaa wuxuu amray in ciidanka loo dhaqaajiyo wadooyinka isla markaana ay si xoog dadka uga hortagaan iyada oo maanta ay dalalka markaasi Kristaanka oo dhan ay u dabaldegayaan ciidda Easterka loo yaqaan loo dabaldego Axad ugu horeysa ee bil kasta bishan markaasi ah in abril ama afartida waxaana la sheegay in kumaan kun askari la soo dhoobay iyadoo la arkay wadooyinka magaalada Paris ee xarunta dalkaasi oo xayiran isla markaana si adag loo adkeeyay dalka Jarmalka ayaa madaxweynaha dalkaasi Frank Walter Steinmeier waxa uu asaguna ku baaqay in gabi ahaanba dadku ay aad u xoojiyaan ayuu yiri inay soo baxaan bedelka inay qaataan talaalka COVID-19 ka mafafahadran ayuu sheegay taasina qiimaha leh qodobka wararka wacala dhinaca dunida Afrika ma qodna qaybta labaad daqiiqtay